magaalada Hargeysa waxaa habeenimadii xalay ahaa laga daafuray hotel casri ah oo noociisu ka cusub yahay Somaliland. Hotelkaasi oo loogu magacdaray Brar Hotel oo ka mid noqon doona hoteelada casriga ee ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Brar Hotel oo bilicdiisu aad u sarreyso ayaa waxaa habeenimadii xalay ahaa xadhigga ka jaray madaxweyne ku xigeenka aana ku simaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, iyadoo madaxweyne ku xigeenku soo kormeeray qaybaha kala duwan ee hoteelkani ka kooban yahay. Madaxweyne ku xigeenku intii uu ku guda jiray kormeerka oo ku sameynayo qaybaha kala duwan ee hoteelku ka kooban yahay ayaa waxa uu la dhacay qaabka dhismaha loo qurxiyey iyo weliba bilicda hoteelka Baraar oo habeenimadii xalay ahaa laga daafuray caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasibad kooban oo lagu qabtay mid ka mid ah hoolalka ka dhex bilaysan hoteelkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro, mas-uuliyiin, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani, hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mulkiilaha hotel Baraar Maxamuud Baraar. Waxaan uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa uu hoteelkani uu soo maray iyo intii uu socday dhismaha hoteelkaasi. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo, hoteelka wuxuu ka kooban yahay 4-10 qol oo hurdo ah oo ay ku jiraan 6 qol oo VIP ah iyo qayb dadka waaweyn iyo curyaamiinta ay seexan karaan. 5 hool oo siminaarada iyo xafladaha lagu qabanayo. Qaybtii cuntada oo leh beer lagu nasto, masjid iyo baarkinno ku filan macaamiisha. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinayaa dadkii wax isoo taray muddadii dhismuhu socday, igana baajiyey inaan dayn ka qaato baaqiyada. Waxaa ugu horreeya caruurtaydii iyo xaaskaygii oo ii golaaday inaan muddada 8 sannadood ah ugu hawl baxo oo hagar la'aan ku qabta hawsha. Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay salaadiinta dhaqanka Somaliland, gudoomiyaha rugta ganacsiga oo ku hambalyeeyey mulkiilaha furtay hotel Baraar. Waxa iyagoo ka hadlayana hadaladoodii ka mid ahaa muddadaas 8 sannadood uu soo shaqaynayay, natiijadiisii ay muuqato inuu dhisay hoteel weyn oo Somaliland u noqda in lagu soo hirto. Hoteeladu waa lafdhabarta dalxiiska ummadda Ilaahay ta ku nool gudaha iyo dibaddaba ay soo eegato meel wanaagsan oo bilicle uu soo kordhiyey. Ilaahay u barakeeyo. Isagana waxaan leenahay hambalyo dul uu mudan yahay maanta in loo duceeyo oo la isgarab taago, sababtoo ah wuxuu gartay waxay noloshu tahay, sababtoo ah qofku kolkuu qolqol joog yahay wax badan baa ka maqan. Qarannimaduna waxa weeye inaad garato waxa adiga kaa maqan iyo sidaad u heli lahayd sirteeda waa inaad hesho. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro, wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kale ayaa munaasibaddaasi ka hadlay, waxaanay hambalyo u direen mulkiilaha furtay hotel Baraar. Sharaf weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo munaasibadan lagu daafurayo hoteelkan casriga ah. Waxaan umaleynayaa kelmaddii ugu habboonayd caaqil askar baa yidhi hoteelku wuxuu u baahan yahay customers ameyna tacmiir. Marxaladii dhammaanteen aynu ballan qaadno inaynu dib hoteelka macaamiil u noqonayno haddaa la ka dhigo, annagoo ballan qaadaya insha allah. Maxamuud ilaan u habaryayno dadaalkii uu soo galay aakhirkii guusha uu ka gaaray inaanu habaryayno iyo xabaarsantahay run ahaantii, laakiinse meel la yimite waxun baa la odhanay. Arrintan aniga muhiimad gaara ii leedahay waayo waxa weeyaan in boog tahay sida u socdo dhaqdhaqaaqa waddanku u socdo, horumar ballaaran baa socda. Gabagabadii madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Somaliland aana ku simaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo u hambalyeeyey mulkiilaha hoteelkaasi furtay, hadaladii uu madaxweyne ku xigeenku halkaasi ka jeediyeyna waxaa hadaladiisii ka mid ah hoteelkan muddo dheer ka shaqaynayay, muddo dheer soo maalgeliyay runtii, oo saa u sheegay horeysi waxa ku soo dhacayay
حمسة جامع حسين حمسة وو ستار تي في هرقيسة.